هوتيل كافيه مقالة برعو وحمان تلقو عليه مساري مشرح عبد القني عبد الله أحمد أو تاجن قولها ديجان كدن مدى برعو يا مشرح مهد أحمد كاهن أو تاجن قولها وكيلة سومالي لان قبل كتقدر وحنا مدى شاسي لقو صوت أرتي لبدن مشرح كهالي حلبان محمود حسن دقلاب أو حلبان كقري سديب كقوري جنتونا حلبان عبد القني بوسكو وحتى هي حلبان نمو وحيقنا هالكاسي كهالي سلاتين عقال هوين dalinyaro iyo marti sharaf kale inaynu dhisno labada xildhibaan ee ay soo qorsheeyney ee aynu hawshooda maanta halkan ugu dhignay dad badan baa kaararki ka lumay dad badan baa kaar qaadan oo dhalinyaro ah oo fara badan waxa aan qaadan qolada wadaadada waxa la doonayaa ninkii hadaynu dhisayno in kaararka la qaato waqtiga la sameeyay ee diiwaangelinta loogu talagalay waa 4 casho hadii qofku kuyuuga diido deenimankayna u balan qaaday soo saari karimayno halkan musharaxiinta waxa soo taagay soo xushay beesha la yiraahdo gaashaanbuurta xirsi ismaan ee baaxirsi iyo reer cabdi xirsi waxaan u soo xulay oo ku soo xulay tayo aqoon karti iyo hufnaan baan ku soo xulay xildhibaankii hore ee reer kura waa wada garanaysaan waa ninkii burcaan nuuriyey ee nuurka maanta ay leedahay u sameeyey maxamuud xasan maxamuud axmed xasan dhagalaab ma aha musharaxiin reerkan oo keliya loo wado waa musharaxiin degmada burco gobolka togdheer iyo somalilan aynu u sharaxnay weeye marka waxaan kula dardaarmayaa beelweynta iyo beelaha kale jubilada somalilan gaar ahaan gobolka toondheerba waayo macal gobolaha loo xisaabtamaayo inuu kaadhka aad u qaadano sida halkan ku arkaysaan cabdiqani dee wuxuu bedeli doonaa hal door maxamuud dagalaab nin wuxuu sharaxan yahay waxa weeye waa dowladda dhexe weeye somalilan oo buu matalayaa marka waxaa la rabaa inuu cadaalad sooro ka xildhibaanka deegaankayna waa tog dheer ayuu xildhibaan u yahay kaasna waxaa la rabaa isna mid waliba inuu xaq sooro oo cadaalad ku shaqeeyo waxaanu leenahay ilaahay dhammaantiin xilka aad doonteenna allah idinku iskudho annaguna waa idin baariganaa ee loo soo xogay inay ka qayb galaan golayaasha deegaanka iyo golaha wakiilada ee ay soo saareen ardaaga reer cabdi xirsi iyo baha xirsi ee ay isku waafaqeen ninka la yidhaahdo mahad iyo cabdiqani ayaan u hambalyeynayaa waxaan leeyahay hambalyo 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 dhallinyarada odayaasha imanka lama tirsade iyo inaan koobta u soo buuxina aynu noqonno kuwa kaadharka qaata ee codeeya ee muujiya maanta waa birtirsi waa toltirsi inaan noqonno kuwa kaadharka qaata ninaan kaadh haysano cidna waxma taro naftiisana waxma taro waxaan mar labaad u mahadnaqayaa ahkalaadkii iyo odayaashii iyo ahkalaadkii soo xulay ayaan u mahadnaqayaa annaguna haddaan nahay bulshaweyntii gobolka togdheer waanu idinka gudoonnay waana hambalyo waana idinka mahadcelinaynaa labada murashaxna anigu hambalyayn maayo waan u ducaynayaa xil weyn baa sugaya xilkaasi hambalyo ma mudnaa laakiin wuxuu mudan yahay in loo duceeyo waxay qaadeen xil bini aadam labadaa nin maanta looma kala hadhin 19aad oo qudho ma aha heber iyo onus oo dhan baa dooranaysa waxay ku dooranayaan sidii hore ina dhagaalaa wuxuu soo qabtay mar haddii reer labadaa nin ay soo xuleen iyaga waa nagur waan la dooranaynaa waaba isugu tagana yaan dadka qaar la waayin sidaa aynu ugu soo shashay iyagana aan waxba qabanno waanaynu u ducaynaynaa ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay musharax cabdiqani cabdillaahi axmed halka musharax mahad axmed kaahin uu ku maqan yahay dalka dibaddiisa isla markaana hambalyo iyo boogaadin uga soo diray taageerayaashiisa waxaan idinka mahad celinayaa sida aad u soo ajibteen xalfadan aad iyo aad baad mahadsantiin waxaan idinku darayaa mar labaadka kaarka codbixinta maalin baa jirta farta yar lagu kala baxayo waxaa idinka rabaa farta inaad igu yiritaan aniga anigoo ka wakiila mahad axmed kaahin oo runtii maanta inaga maqan horena odayaashu u sheegeen
waxaan idin ka mahad celinaynaa mar koobaad iyo mar labaadba sida sharaf sale ee aad u ajiibteen aqbalkan aanu idin soo fidinay ee aad hawshiinii nagu soo daayacdeen waan idin ka mahad celinaynaa mar koobaad iyo mar labaadba maxamed saciid gaxnuug telefishinka caalamiga ee batacas burco